دفعتي لبي تبنادي وح كبرة جامعات أرمس أيا كقلن قرتي جامعات أسي مناسبة قلن تبنت وح كسو قيب قلي حبنك ترسن كلا وسيرة السومالي لان حبنك ترسن حسبية معارض يا محافظ السومالي لان مرت الشرف كلا وآدو فربدن والدين يا قويان كلا وغورنتي مدش أسي وحاد الكقاتي مدحونا جودة جامعات أرمس يا مدحونا كحجين كقيب السومالي لان أنا كسمع مدحونا Therefore, on behalf of myself and the university community at large, I feel honored and privileged to stand in front of you and warmly say congratulations. Indeed, I'm very. You must be proud of your being a graduate of Adamas because it is the only Ethiopian university that has been the permission to work at Odessa. In a sense, the Odessa branch is fully accredited by higher education. Mr. President, I present the candidates for Master of Science degree in Accounting and Finance, Master of Science degree in Development Economics, and Master of Arts degree in Projects Planning and Management. Based on the recommendation of the School of Graduate Studies and the approval of the Academic Commission of Hargeisa Campus and the final approval of the Senate of Adamas University, I would like to confer upon you, pending the verification of all official documents, your master's degree that includes all the rights, privileges, and responsibilities of same degree. geesto dumada shaasiiguna waxa ka hadlay martidii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda Somaliland hadda xubtay inay noqoto Somaliland ka doonayso adiga ay ku xiran tahay hadba waa intaa dadaal geliso adaa wax u bartay adaa u qalin jabiyay adiga haddii aad wax bartay oo waxbarashada ku qurxisay adiguna waa inaad noqotaa qofkii Somaliland qurxin lahaa ugu dambeyntii waxaa halka soo gabagabeeyay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland hambalyo in cadaada la yiraahdo jabinaysay iyo waalidkii ku soo tabaxay iyo macallimiintii waxaan leeyahay hambalyo buleysta ugu dambeyntii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu gudoonsiiyay ardaydii kala duwanayd ee ka baxday jaamacadda Almas hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya
haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 4 ama xidig 2 2 tayo waa telesom